Assalaamu calaykum kusoo dhawaada channelka Aqal Touch. Muuqaalkani maanta waxaan isla samayn doonaa sidebar menu. Waxaan isticmaali doonaa HTML, CSS iyo JavaScript. Daawasho wanaagsan. Waxaad soo furtaa marka halka aad ku qori lahayd code-kaaga. Waxa inoo samaysan marka anaga hadirtaan folder imageska aan gashanay iyo indexka iyo waxa kale oo noo samaysan styleka oo CSS-ka ah. Waxa soo furtaa marka indexki waxaad ka bedeshaa marka title-ka ka bedel. Waxaad ku xirtaa marka CSS-kaaga markaad samaysid waxaad samaysaa tag loo yaqaano main. Waxaad dhexgelisaa h1 dhexgeli. Markaad halaha samaysid waxaad taabataa right click open with live server dhe marka. Okay. Page-keena marka hadirtaan wuu soo kacay sidaan ayuu u muuqdaa. Maxaa background ka bedelay, maxaa color-saan ka dhigay hadaa isdhehaysidne waxa inoo samaysan marka CSS yar. Waxaan ugu horreyn soo import gareystay fontiga aan isticmaali lahay waxaana ka keenay marka Google Fonts. Halkan waxa uu jiro marka kalaradii aan isticmaali lahay intii aan project-kan dhisayo. Waxaan sameeyay marka waxyaabihii default-iga ahay oo browser-ka lahay ayaa ka bixiyay. Halkan body-ga waxa ku soo import gareyay font family-ga iyo background-ka aan rabay inaan isticmaalo marka the whole body oo dhan. Okay. Waxaan dhahay marka text-igana waxaad ka dhigtaa color-kiisa white. Intaan wax qorin waxaa soo import gareysana marka icons-ka aan isticmaali lahay intaan project-kan dhisayo marka waxaad tagtaa marka browser-kaaga leh waxaad ku qortaa marka wax loo yaqaano Remix icons. Wuxuu ku keenayaa marka shaashadan website-kan waxaad ka heli kartaa icons free ah oo aad u isticmaali kartid marka project-yada. Waxaad taabataa marka halkan oo get start ku qoran tahay. Okay. Markaad imaadid marka GitHub-ka waxaad imaandaa halkan ay ku qoran tahay marka CDN. Link-yaan soo koobiyeysa marka waxaad samaysaa marka iska xir page-kaas oo dhan. Okay. Waxaad imaadaa marka head-ka halkan dhig marka linkiga meeshaas ayaad dhigaysaa. Waxaad samaysaa marka body-gaaga soo dhexgal marka waxaad qortaa div class-keedu oo yahay marka sidebar. Waxaad gelisaa marka waxaan u baahanaa marka inuu ka koobnaado sidebar-kayga laba qaybood, qayb kor ah iyo qayb hoos ah. Waxaad tiraahdaa halkan top part waaye, halkan qaybta kalena waxa waaye sidebar bottom. Halkan waxaad samaysaa marka div u samey. Divtaas oo ku dhex jiro marka logo wax loo yaqaano oo logadii ah image-keen soo doora marka image-ka logada ku ah. Halkan iska xir horto. Waxaad soo gelisaa marka h2 waxaad ku qortaa marka sidebar-kaaga magaciisa. Aniga waxaa iska leeyahay logo. Waxaad samaysaa marka div aan ula baxay marka menu. Waxaa ku jirta marka icon-kaas oo loo yaqaano marka waxaad tiraahdaa waxaad samaysaa marka waxaad ka dhex baxdaa marka logada oo idil. Waxaad samaysaa marka div samey. Divtaas oo leh marka anchor tag qaybtan hash iska dheh. Waxaad ama waxay leedahay class loo yaqaano marka def flex. Waxaa ku jira marka icon ayaa ku jiro loo yaqaano marka waa home 5 online ah. Okay. Waxaad kaloo samaysaa marka paragraph oo ku dhex jira marka home wax loo yaqaano. Kan marka maanta oo dhan waa u baahnaa marka ku koobiyey. Okay. Intaas ayaan u baahnaa marka halkan waxaad ka dhigtaa marka dashboard. Halkan waxaad ka dhigtaa marka projects. Okay. Halkan waxaad ka dhigtaa marka wax loo yaqaano tasks. Halkan waxaad ka dhigtaa marka reporting. Okay. Waxaad bedeshaa marka icons-kooda idil. Kulligood marka waa home 5 ku yihiin mid walba marka icon-kiisa soo geli hadirtaa marka.
halkan waxaa ugu baxay marka qaybtaas ayaan ugu baxay top partka. haddii aan fiiriyo marka siduu u muuqdo okay waxaan u gudbaynaa marka hadda qaybta kale inaan sameyno. okay halkan waxaa sameysaa marka div samee. divtaas marka waxaa ku jiro kale isla anchor taggiyan oo kale ayaa ku jiro marka notification ayaa ku qoran. waxaad sameysaa marka span samee 12. okay halkan ka bedel marka iconka. waxaad sameysaa marka another anchor kale waa settingkii. waxaad ka bedeshaa marka iconka. okay waxaad tagtaa marka css kaaga. okay markaad imaadid halkan waxaad tiraahdaa horta wixii anchor taago idil waxaad ka dhigtaa text decorationkiisa none ka dhig. colorkiisana waxaad ka dhigtaa marka mid wide ah. markaad intaas sameysid waxaad wacdaa marka classkii oo aan u bixiyay marka def flex. waxaad tiraahdaa display flex waaye. itemkiisu waa center. waxaad tiraahdaa marka gaab oo waxaa u dhexeeya marka gaaraya hal rim. waxaad wacdaa marka defti loo yaqaana marka sidebar. okay waxaad tiraahdaa horta widthkiisu waa 324 pixel. heightkiisu wuxuu yahay marka 100 v height. waxaad u sameysaa marka background u samee oo ah marka primary pg. waad aragtaan. waxaad kaloo u sameysaa marka mid ah haddii scroll imaado mid meeshiis ku dhegnahay ka dhig marka positionkiisu waxaad tiraahdaa sticky waaye. okay topku waa 0. laftiga waa 0. wuxuu kale leeyahay marka baadin gaaraya marka hal rim. waxaad tiraahdaa marka displaygiisu waa flex. okay waad aragtaan. waxaad tiraahdaa marka flex directionkiisu waxaad ka dhigtaa marka mid column ah. markaad intaas u sameysid waxaad raacsiisaa marka justify content space between oo ha kala sigto. waad aragtaan qaybtan iyo qaybtan way kala baxeen. waa top partki iyo bottomki waa. okay waxaad u gudubtaa marka loogada u gudub marka margin bottomkiisa horta waxaad tiraahdaa 2 rim ha ka sigto qaybta kale oo waa ujeedaa hadirtaa waa kala sigteen. waxaad kaloo sameysaa marka baadin 1 rim si positionkiisana relative ka dhig. waxaan kaloo iloobay loogada inaan ka dhaxwaca marka wax loo yaqaano def flexiga. looga meesha ku qoran tahay waxaad ka wacdaa marka wax loo yaqaano def flex. okay waad aragtaan. iconkaana ma rabi inuusan u muuqdo marka waxaad raacsiisaa marka esta raacsi. okay sidaan inuu ekaada rabe. waxaad usoo laabataa marka qaybta css kaaga. waxaad wacdaa marka logo menuga width oo waxaa siisaa 26 pixel. heightkiisu waxaan leeyahay 26. okay background color u sameysaad u fahantiin. waad aragtaan hadirtaan. waxaad tiraahdaa marka font sizekiisu waa 21 pixel. waxaad kaloo raacsiisaa marka inuu border radiuskiisa oo yahay okay circle. display flex dheh sidoo dhexda u tago justify content center ka dhig marka itemkiisa center ka dhig marka. okay hadda marka centerka ayuu joogaa. waxaan u baahanaa marka halkan inuu imaado. okay absolute markaad tiraadid waxaad tiraahdaa marka right-ka ha ahaado -2 rim. okay waad aragtaan hadirtaan halkuu taaganya marka halkaas waxaa ugu baxa marka logo idil. waxaan gudbaya marka qaybaha kale. waxaad sameysaa marka sidebar wac marka waxaad tiraahdaa ayada ku jirto marka oo iconka ah font size gaaraya marka 24. waxaad kaloo sameysaa marka sidebar eeda ku jirto marka waxaad tiraahdaa margin top 0.5 rim ha kala sigtaan. okay waxaad kaloo sameysaa marka waxaad tiraahdaa marka space oo 1 rimna ha sameystaan mid walbo. border radiuskiisa waxaan u baahanaa inuu ahaado marka wax loo yaqaano 8 pixel. waxaad tiraahdaa marka sidebar wac marka sidebar dheh
dhadhaafar dheh kadib waxaad tirahdaa backgroundkan qaada dheh. Okay, hadda markaan hafar saaro kalarkaas ayuu qaadanayaa. Marka waxaad kaloo raacsiisaa marka halkaani waxaad tirahdaa sidebar oo wadata marka class loo yaqaano active item, asagana waxaad tirahdaa kalarkiisana saasa aado. weli classkan ma wicin marka classkan waxaad kasoo wacdaa koodhka iyo markaad dirtaa waxaad tirahdaa horta sidebarka weli ma ka bixin. waxaad tirahdaa sidebarka paragraphka ku dhex jiro font weightkiisa waxaad ka dhigtaa horta 600. font sizekiisu waa harrim. waxaad kaloo tirahdaa marka colorkiisu waxay tahay marka waa colorkan. text transformkiisana ha ahaado capital waxaad u malaysaa markii hafarka aan saaro marka inuu boobsiis ku saarmaayo. waxaan u sameynaynaa marka transition yar oo u dhexeeya marka eeda tag marka waxaad tirahdaa marka transition 0.5 second. hadda deen aan saari rabo fiir waad aragtaan hadirtaan hadday hadda isku mid maahan waqti ayuu ku qaadanaya inuu isbedelo. Okay, waxaad u gudubtaa marka numberkan oo 12ka ah ay u gudub marka waxaa leeyahay marka eedaasoo ku dhex jiro marka wax loo yaqaano span. background color u samee horta saan oo marka third pg. waxaad tirahdaa oo kale font sizekiisa waxaad tirahdaa waa 11 pixel. waxaad kaloo u sameysaa padding oo 2 pixel ah kor iyo hoos. 4 pixel x axis-ka ah. waxaad kaloo u sameysaa marka border radiuskiisa gaara marka 2 pixel. Okay, waxaad sameysaa marka eeda oo idil waxaad tirahdaa marka positionkiisu waa relative wide. Okay, halkaan marka spanka waxaad ka dhigtaa marka positionkiisa absolute ayaan rabaa inaan ka dhigo. waxaad kaloo u sameysaa marka hadda absolute markaad dhahay halkaan ayuu imaaday. right-ka waxaad tirahdaa marka hadeertaan halkaan ayuu taagan marka. intaas marka waxaa ugu baxay inaan decorate gareeyo marka waxyaabihii loo baahnaayo oo ugu muhiimsanaa. marka waxaa jira marka tag loo yaqaano dashboard. dashboardkii wuxuu ku jiraa marka halkaan ayuu ku qorsan yahay marka ereyga. si aan ugu soo bixino baadiga imaam marka halkaan waxaad tirahdaa marka display flex waaye oo has ag imaadaan waad aragtaan isla markuu soo baxay. waxaad tirahdaa marka gaab oo ha kala qaad waa tuurim dheh. Okay, wuxuu ku dhex jiraa marka kan waxaan ogahay wax loo yaqaano main inuu ku dhex jiray. waxaad tirahdaa main tago idil flexigiisa ha noqdo marka 1. sidebarka inta kasoo hartay ha buuxiyo waad aragtaan. topkana wax yar ayaan kasoo sekinayaa markaad dirtaan maadaama oo oonan jirin markaan navigation ama naaf oonan jirin oo qaybta kore ah 2 rim camal ayaan kasoo sekinaynaa. hadda meel fiican ayuu taagan marka. intaas marka waxaan ugu baxay stylinka markii aalad. hadda waxaan sameynaynaa haddii batanka la taabto inuu is yareeyo oo qariyo marka textiyadan iyo qaybta kale oo userka ahay. qaybta userka waxaan u baahanahay sawir oo userka aan u saarno. waxaad ka heli kartaa marka sawirada fariiga ee badanaa website-kan loo yaqaano marka unsplash. sawirkan oo kale inuu dooro marka. Okay, sawirka waxaad tirahdaa marka right click samee address of image copy iska xir marka shaashadan. waxaad tagtaa marka html-kaaga waxaad sameysaa div loo yaqaano marka classkeeda oo yahay marka user. wuxuu leeyahay marka def flex ayuu sii leeyahay marka user. waxaad dhex dhigtaa marka adresska aad soo koobiyeysay halkaas dhig marka waad aragtaan imageka ayaa soo galay aad ayuu u weyn yahay laakiin gadaal dambe ayaan ka xalin doonaa. Okay, waxaad tirahdaa markaad dirtaan info dif la dhahay ii samee. waxaa ku jira marka usernamekii. Okay, waxaad tirahdaa marka span u samee. Okay, markaad intaas qortid waxaad imaadaa marka qaybta css-ka. marka css-ka ayaan ka toosin doonaa. horta ugu horeyn waxaad sameysaa inaad imageka aad iska yareysid. waxaad tirahdaa marka sidebar waxaad wacdaa marka user. waxaad kasii wacdaa marka image ayuu lahay. imageka waxaa leeyahay marka
widthkiisa wuxuu gaari karaa oo keliya 30 pixel. heightka waxaa leeyahay also 30 pixel waaye. waxaa laga yaabaa marka pixelskiisa inay dhumeen oo sawirka isku cambuusmay. waxaad sameysaa marka objectiga waxaad tiraahdaa cover waaye. border radiuskiisa waxaad tiraahdaa marka waa 50 pixel oo circle macnaha ka dhig waad aragtaan. waxaan usoo gudbaynaa marka qeybihiisa kore marka inaan tutusino marka imageka intaas ayaan ugu baxay. waxaad tiraahdaa marka sidebar user waaye. waxaad tiraahdaa marka margin topka waxaa kasoo sikataa 1 rim. waxaad tiraahdaa padding oo waxaa siisaa marka 8 rim macnaha 0.8 rim ayaan ka wadaa. waxaad tiraahdaa marka background colorkiisu waa secondary bg. okay waad aragtaan. waxaan kaloo u sameynayaa marka border radius oo gaaraya marka 12 pixel. okay waad ujeedaan. waxaan kaloo usii sameynayaa marka heightkiisa gaara ayaan leeyahay marka 55 pixel. okay inaad qaybta invaha aad wax ka badashid marka waxaad tiraahdaa marka sidebar waa userkii. waxaad sii tiraahdaa marka waa info. horta colorka oo idil waxaad ka dhigtaa marka font sizekiisana waxaad ka dhigtaa marka idil ahaantiisa 14 pixel. asagana intaas ayaan ugu baxay. waxaan u gudbaynaa marka bottomkani haddii la taabto inuu is yareeyo oo sheeyadan kale oo qariyo. intaas waxaa inoo qaabisha marka javascriptiga. waxaa sameysaa marka tag la dhahayo marka script. waxaad tiraahdaa marka const leh waa menu button waaye. soo akhri marka waa document query. waxaa leedahay marka classkiis wuxuu ahaa menu. waxaan kaloo u baahanaha marka sidebar menu iska dheh waa document query. wuxuu wataa marka wax loo yaqaano sidebar. markaad intaas sameysid waxaan sheegnay hadda bottomkii oo waxa sameynayay iyo meesha laga sameynayay. waxaan rabnaa marka hadda marka eventiga inaan handle gareyno ama aan qabana u baahannahay. eventiga horta intuu ka dhacaa wuxuu ka dhacaa waxa loo yaqaano menu button. maxaa dhacaya marka add event listener oo click ah event click ah haddii uu sameeyo qofka waxaan leeyahay waxaad sameysaa ama call gareysaa functionka marka waxaa inoogu jiro marka waxaad tiraahdaa marka si aan u kala ogaano marka sidebarka inuu on yahay iyo inuu off yahay. if ku bilaabo marka waxaan leeyahay waxaad jeegareysaa sidebarka ma ku jiraa class loo yaqaano active. haddii halkan aan imaano marka sidebarka waa kanaa. sidebarka inooma lahan class loo yaqaano active la dhahayo. okay hadduu uunan ku jirin else partiga ayaa shaqeynaysa markaas. hadduu ku jiro laakiin ifta dhexdeeda ayaa la isticmaalaya. ayaan ka bilaabayaa marka inaan qoro. tusaale ahaan waxaad tiraahdaa marka sidebar menu class list. waxaad tiraahdaa marka waxaa kusoo dartaa active kusoo dar. waan isla fiirinaynaa horta inay dhaceyso eventiga. waxaad imaadaa marka css kaaga imaaw. waxaad tiraahdaa marka halkan iska comment gareysa oo kala faantid. okay hadduu sidebarka oo leeyahay marka waxa loo yaqaano active widthkiisa waxaad ka dhigtaa ayaa leeyahay 88 pixel. waxaan kaloo leeyahay marka inuu sameeyo marka sidebar activeka wixii bio ku jiro oo dhan waxaad tiraahdaa plus waxaad raacsiisaa sidebar oo active ah h3yada dhan ku jiro. waxaad tiraahdaa intaasoo idil oo iswataan display none ka dhig marka qari ayaan dhahay. goormay la qarinaa waxaa la qarinaa markii uu leeyahay marka sidebarka active class. halkan haddii aan taabto markaad dartaan wixii dhacaya ayaan fiirinaynaa. okay waad ujeedaan waxaa qarsamo idil wixii qoraal ahaayo dhan hal mar ayay qarsameen. haddii sidebarka okay loogadana waa ka tagay. loogadana inaan qariyo ayaa loo baahan yahay marka logo marka dhahay h3 inaad dhahaa uma leeynaye laakiin ma dhihin. halkan waxaad ka dhigtaa marka h3 ka dhig. okay hadda qari marka waad ujeedaa iyadana waa qarsamay. okay haddii marka la qariyo oo asoo qarsan aan halkan taabto waxaa la rabaa inuu isoo furo marka if partiga ayaan ku qoraynaa marka. waxaad tiraahdaa marka hadduu sidebarka active class hore ugu jiray waxaad tiraahdaa marka sidebar menu waxaa sameysaa class list. waxaad ka saartaa marka waxa loo yaqaano marka activeka. okay hadda waad aragtaan markii asaan dhaho
okay ku celi dhibcadan ka bixi ku celi okay waad u jeedaa fiiri okay qaybtan kale marka waxaan rabaa inaan halkan anoo javascript aan u isticmaalayo inaan saa ka bixiyo asagana kan waxaan u baahanahay marka inuu markuu ka baxayo sida kuwaan oo kale uma gaabno ciyow dhag ma dhihi karo waxaa laga yaabaa kan uu soo furmin inuu midkan soo furmo marka waqti ayaan ku xireynaa oo markuu qarsamaayo inuu waqti ku qaato markuu soo furmaayna oo waqtigaas kasoo dib dhaco waxaad wacdaa marka functionkaas gudihiisa marka waxaad ku qortaa marka qoraalkan horta waxaad wacdaa query selector dheh waxaad access gareysaa marka galaaskiisa info waaye waxaa leeyahay marka styleka mid display oo ah marka block ha ku qaadato time gaaraya marka 500 okay waxaan kaloo u baahanaa marka halkan imaamo marka halkan marka ka hide garee marka isla same kanoo kale ayaan rabaa soo koobiyeyso halkan la imaamo waxaad tiraahdaa marka nan ka dhig haddaba roobey marka nan ayuu noqonayaa isla markii timer ayuu ka dambeynayaa markaas kii bacdi soo furmaadaya haddii aan furo jida waad aragtaan okay waxaan kaloo u baahanaa marka hadirtaan markii aan saan sameynayo kale ciyow ayuu close sameynaya ciyowna wuu soo furmaadale may waxaan rabaa wax yar transition yar inuu qaato markuu soo furmayo iyo markuu xirmayo sidebarka markaad timaadid marka waxaad u sameysaa marka transition oo gaaraya marka 0.5 second okay transition the transform maane okay hadda fiiri waad aragtaan tartiib ayuu u xirmayaa tartiib ayuu u soo furmayaa okay hadeertaan marka waa inoo hagaagsan yahay waxaan rabaa marka markii saan laskugu soo laabo inuu halkan kan oo noqdo marka circle oo noqdo marka spankaas kan haday 4 ayaan ka dhigay waxaad ka dhigtaa ilaa 8 camal gaarsiye inoo soo koobiyey marka asagoo idil waxaan rabaa marka sidebarka active-ka laga dhigo inuu si bedelo marka body padding-ka ka bixi marka waxaad tiraahdaa marka widthkiisu waa 18 pixel wuxuu kaloo leeyahay height gaaraya marka 18 pixel okay markaad intaas u sameysid isku soo laabo marka fiiri okay wuxuu ku aadan yahay marka meel gees ah centerka keen markaas waxaad kaloo tiraahdaa marka border radius-ka okay oo circle ah waxaad kaloo sameysaa top of the icon-ka game marka icon-ka korkiisa saar waxaad tiraahdaa marka right-ka waxaad tiraahdaa marka waa 7 pixel waxaad kaloo tiraahdaa top-kana 7 pixel ka tag okay hadda wuxuu taagan marka icon-ka madaxiisa okay weyne marka hadirtaani waxaan ku haysanaa marka sidebar oo dhameystiran haddii aan baroobeeyo halkan waad aragtaan wuu isku xirmayaa numberka wuxuu saarmayaa marka notification korkiisa haddii aan weyneeyo wuu kasoo durqayaa wuxuu imaanayaa halkan ayuu imaanayaa waxaan kaloo ku tusayaa marka haddii sidebarkan uu scroll oo galo inuu positionkiisa tagnaahayo iyo in kale okay si aan u tasti gareyno marka okay hadirtaan fiiri marka mujida haddii scroll oo gala xataa wuxuu taagan yahay halkan geeska okay muuqaalkeena marka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa haddii aad wax ka faa'iiday marka la sheer garay asxaabtaada kale ee la wadaag